waxaan diidanayn inay dalkan ka dhacdo doorasho aan xor iyo xalaal ahayn. Waxaan weli diidannah inay dalkan ka dhacdo doorasho aan xor iyo xalaal ahayn. Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir ee barnaamijkeena marti soor. Maanta waxaa marti ku ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Wasiirka, waxaan ka wareysan doonaa arrimo ku aadan xaaladda doorashada Soomaaliya, habraacii u dambeeyey ee lagu soo saaray shirka ay Muqdisho ku yeesheen golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya oo ka kooban dowladaha xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Hadalhayn badan ayaana ka dhalatay dabcan habraacaasi kadib markii uu soo baxay wasiirka. Ayaan si faahfaahsan oo su-aalo ka yimid dadweynaha iyo kuwa Daljir ka yimidba aan halkan ku weydiin doonaa maanta. Soo dhowo wasiir. Bal warbixin guud marka hore habraacan hadda aad soo saarteen iyo sida uu ku yimi. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ilaahay baana mahadda iskale halkan maanta inuu ku kulansiiyey. Waana idin mahadcelinayaa Radio Daljir. Sidaad la socotaanba, doorashada Soomaaliya ama geedi socodka xal u raadinta sida ay dalka uga dhici lahayd doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya hay-adaheeda waxaa lagu soo jiray muddo dheer. Waxaa la gaaray bishii September 17-kii heshiiskii gundhiga u noqday sida ay dalkan doorasho uga dhici lahayd. Heshiiskaas kadib waxaan wada ogsoonahay inay jireen caqabado iska soo daba noqday oo markaas ay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo xukuumadda dowladda federaalka ahi ay ka wada shaqeynayeen sidii xal looga gaari lahaa. Ugu dambeyntiina golaha wadatashiga qaranku ay 22-kii bishii Agoost hadda ay soo saareen habraacii ugu dambeeyey ee doorashada lagu aadayey. Haddii lahayn kahorra ay qeyb ahaanba hore loogu dhaqaaqay sida doorashada loo geli lahaa oo aqalkii sare dowladaha xubnaha ka qaarkoodna la soo saaray iyadoo dhammaystiran, qaarna qeyb ahaan la soo saaray oo hadda la sugayay dhammaystirkooda, qaarna laga filayaa hadda inay dhexgalaan haddii lahayn. Marka guud ahaan dalku wuxuu ku jiraa xaalad doorasho. Ilaahay baana mahadda iskale. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa si nabad ah oo furan inay haddii lahaydna kugu dhammaystirmaan insha allah. Habraaca iyo sidoo ku yimi habraaca wuxuu ku yimid marka koowaad heshiiskii 17-kii September 2020-kii ayaa wuxuu gundhigu yahay dhammaan iyo maxaa la yidhaahdaa faahfaahinta heshiiskaas ee la qoray 1-da October lasoo saaray ayaa waxay gundhigu yihiin habraacan hadda lasoo saaray. Habraacani waxaa ka horreeyay shirkan shir horey loo galay oo bishii June maarat horey loo soo qabtay iyo shirar kala duwan oo maxaa la yidhaa madaxda wadatashiga qaranku ay ka yeesheen sidii loo xallin lahaa khilaafaad kasoo dhacay kadib heshiiskii 17-kii September 2020-kii oo ay ka mid ahayd arrinta Somaliland oo ay ka mid ahayd gado sidii loo xallin lahaa Jubbaland oo arrimahan sidii loo fariisin lahaa ayaa qeyb ka ahayd security-ga qeyb ka ahaa ayaga dhammaantoodna runtii wax laga soo wada gaaray heshiis qaarkoodna hadda wax maraya meel fiican oo lagu gaaray. Marka habraacan hadda lasoo saaray wuxuu waa mirihii dadaal badan oo xal loogu raadinayay caqabadihii siyaasiga ahaa iyo kuwii kale maxaa la yidhaa kala aragti duwanaanshaha ee ka dhalanayay arrimaha doorashada sidii xal looga raadiyay. Taas iyo miraheedu weeye waana habraaca ka turjumaya maxaa la yidhaahdaa sidii dalku u aadi lahaa doorasho gaar ahaan aqalka hoose. Dhammaan awoodihii soo xulista golaha shacabka waxaa la wareegay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya sida habraacu u dhigayo. Waa aragti ay qabaan daneeyayaal badan oo siyaasadda ah oo ka mid yihiin midowga musharaxiinta oo Puntland ahaan aad xulufo wadaag ahaydeen khilaafyadii hore ee jiray, ka mid yihiin odayaashii dhaqanka, ururadii bulshada rayidka ahaa ay ku jiraan, iyo daneeyayaal kale oo musharaxiin ay ku jiraan. Maxaa sababay inaad awoodda intaas leeg oo dhan idinku wada qaadataan? Waxaan u malaynayaa markaad arrintaas leedahay dadku inaysan si fiican u aqrin habraaca. Waxaad la socotaan habraac heshiiskii soo baxay 17-kii September 2020-kii rajeynaya qodobkiisa afraad inuu ahaa. Waxaa ku taalay marka laga hadlayo arrimaha ergooyinka iyo heshiisyadii ka dambeeyeyba maxaa la yidhaahdaa safkaryadii ka dambeeyeyba waxaa ku taalay soo xulista ergada 101-daahi waxaa iska kaashanaya maxaa la yidhaahdaa dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ayaa iska kaashanaya. Sidaasay ugu taalay. Hadda habraacani wuxuu meesha ka saaray doorkii dowladda ayaa meesha laga saaray. Waxaa lagu ekeysiiyey oo keli ah nabadoonnada
iyo duubabka macnaha duubabka marka la deegaanadu sidee u kala yaqaaneen weeye nabadoonnada iyo bulshada rayidka ee ka wada tirsan reerka leh kursiga marka halkaas waxaad ka arkaysaa dadku waxay bixinayaan turjumaado laga yaabo inay dana kale ay jiraan laakiin waxa weeye kursiga ergadiisa 101-daahi waxa soo xulaya ee xulidsa iskale waxa weeye nabadoonnada dhammaystira nabadoonnada iyo bulshada rayidka dadku kale waa akhriyaan habraac anigana way horyaalla hadeerta waxaa ku taala nabadoonka iyo duubka ay aqoonsan tahay dowlad goboleedku taasi oo la micna loo micnaystay ama noqon kartaba nabadoonka iga aragti duwan ma aqoonsani ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ay dhihi kartaa awoodda kale oo jirta waxa weeye guddiga ansixinaya oo arrintaa ka hubinaya waa guddiga doorashada heer dowlad goboleed oo isagana aragtidii dowlad goboleedka inuu xambaarsan yahay farta lagu fiiqay waxaan halkan ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba uga sheegayaa marka laga hadlayo nabadoonnada soo xulaya ama duubabka soo xulaya ergada reerkaasi iskale kuraasta maxaa la yidhahdaa baarlamaanka aqalka hoose sababta loo yiri waa inay aqoonsan tahay dowladdu waxa weeye waxaa la ilaalinayaa midnimadii qabiilka waxaa la ilaalinayaa dadka kursiga iskale laftigoodu inaysan kuraasta kala dhicin waxaynu wada ognahay doorashooyin horey u dhacay tii 2016-kii waxaynu ognahay kuwa ka dhacaya dowladaha xubnaha ka oo xataa puntland laftigeeda ka mid ahayd in dhaqankii burbur gaaray kadib sababaha u gaarayana waxa weeye inay dhacdeen murashixiin ayagu nabadoonno samaystay iskooda oo koofiyada inta u geliya warqada u sameeyey la tegay oo markaas ka dhigay inay nabadoonno yihiin oo liisaskooda gudbiyey oo ergooyinka u qoreen si taa looga hortago annaga waxaan rabnaa nabadoonnadii soo jireenka ah nabadoonnadii la yaqaanay nabadoonnadii dowladdu u aqoonsanayd beel walba nabadoonnay leeda la garanayo wasaaradda arrimaha gudaha waxaa hadda puntland oo kale marka laga hadlayo 500 waxaa halkan yaalla buug ay ku taalo 597 nabadoon waxaa jira kuwa dambe kuwa dhintay oo la bedelay waxaa jira oo warqadii la siiyey ma ahan hadda nabadoonnay la aqoonsanayo tusaale hadda annagu sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisa ayaa waxaan joojinay inaan nabadoon cusub warqad siino waxaan ka cararaynay maadaama xilli doorasho lagu jiro in murashixiini ay ka shaqayso reerayowgii inay kala jijibiyaan oo nabadoonno cusub sameeyaan taa micnaheedu marka maaha dowlad ahaan inaan annagu hadda rabno nabadoonno dad inta koofiyad u gelino oo nabadoonno ka dhigno inay erga soo xulaan laakiin waxaan rabnaa dadkii iska lahaa kuraasta qabaa'ilkii inay soo xushaan nabadoonnadoodii nabadoonnaduna yihiin kuwii la yaqaanay si loo ilaaliyo inaan cid kale docodoco maxaa la yidhaha geesaha ka docaysan ama aysan dadkaa ka soo dhexin waxaa soo haray guddiga siit oo la yidhi waxay la ogaanayaan sida loo soxulay taas waxaa lagu ilaalinayaa guddiga horta waa guddiga madax bannaan ma ahan marka laga hadlayo ama fiit ha noqdo ama siit ha noqdo dad madax bannaan weeye kow labo waxaa loogu talagalay qabaa'ilku waxaa jira ergadii 2016-kii ee 2011 ahayd waxay ku qaybsadeen hab habkaasna waa habka dhaqanka ee reerayowga ka dhex jira ama habkay magta ku qaybsadaan ha noqdeen ama habkay waxyaalaha kale ku qaybsadaan ha noqdeen marka taa markay ku qaybsadeen waxaa dhici kadha oo loogu talagalay guddigan inuu ilaaliyo foormaladii 2016-kii la maray dadku inay weli marayaan si looga ilaaliyo dad murashixiina ama dad danan kale lihi inay iyagu isku talaan ergada oo ay jifidoodii hoose ama raaskoodii ay geeyaan dabadeedna ay kala didho dadka qabaa'ilku wax wadaagay inay wax wadaagga ku kala tagaan marka siidku waa farsamo waa guddi farsamo oo ka madax bannaan xukuumadda iyo dowladaha laakiin ka dhex shaqaynaya farsamo ahaan inay hirgeliyaan ku jabnaa la ogaanshahaas haddii ay guddiga fiidku qaataan oo sida habraacii guddiga fiidku ay soo saareen guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ayaan ula jeeda inay la ogaanshaha qaataan waxaa xanibaya tusaale halkan waxaan kugu hayaa heshiiskii ama habraacyadii la sameeyey bishii oktoobar 2020-kii la sameeyey oo ay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka heshiiskii sebteembar daba socday ayada ayaa wuxuu qeexayaa sababta wax kasta waxay maxaa liya kasoo ratimayaan heshiisyadaas ayada ayaa wuxuu qeexayaa awoodaha ay leeyihiin fiidku iyo awoodaha ay leeyihiin siidku heshiisyadii ka dambeeyo dhanna dhammaan iyaga ayaa qeexaya siidku waa fiidka waxaa loogu talagalay inay kor meeraan doorashooyinka laakiin siidka waxaa loogu talagalay dowlad kasta oo xubinka dowladda federaalka ay ka dhex shaqaynayaan inay hubiyaan proceska iyo geedi socodka doorashadu ku dhacaysahay inuu noqdo mid saxa waa maxay hadda awoodda ay guddiga fiidku leeyihiin awoodo badan bay leeyihiin maxaa kamid awoodahoodii caadiga ahaa wax laga qaadani jiro waxaa ka mid ah inay maxaa la yidhahdaa jadwalka guud ay dejiyaan ee doorashada sida haddaba ay sameynayaan oo ay ku dul shaqeeyaan maxaa la yidhaha milestoneskii ama jihooyinkii ay dejiyeen dhinaca maxaa la yidhahda waqtiga ay madaxda watashiga qaranku dejiyeen inay iyaguna kasoo dhiraandhiriyaan markaa kadib baa waxaa laga rabaa fiit ilan waxaa dhici kadha doorasho maanta inay ka bilaabato
kaba soo qaad dhuusa mareeb oo kale ama kismaayo ka bilaabato laakiin aysan garow ka bilaaban marka waxa loogu talagalay seat jadwalka guud ee fit soo saado inay seatna iyaguna sii dhiraandhiriyaan oo markaas meesha ay ka shaqeynayaan ay iyaguna markaas ay waafajiyaan kow waxaa ka mid a dhaqaalaha laftigiis oo ay qayb ka yihiin guddiga maamulka dhaqaalaha doorashada dhammaan meeshii tusaale annagoo kale hadda waxaan jeclayn in dhaqaalaha 2016 doorashadii ahayd dhaqaalihii ilaa hadda dadbaa waxay leeyihiin maxaa lahay lacaga ka maqan waxayna ku timid waxa weye in dhaqaalaha laga maamulayay meel dhexe oo ay fiidku maamulayaan waxaanu jeclayn in lasoo daadejiyo oo ay si toos u maamusho laakiin taas annagoo tixgelinayna awoodaha fiid ayaa waxaa loo daayay iyo maxaa lahay xafiiska ra-iisul wasaaraha ay noqoto wax central mar labaadna la ilaaliyo dalkan wada socodkiisa iyo hanaankiisa ayaa waxaa la yidhi waa in ay fiit ay qayb ka tahay oo kor loo qaado marka fiit awoodii dhaqaalena waxbay ku leedahay waxay kaloo leedahay inay kor meerto dhammaan goobaha laga hirgelinayo doorashada hadday tahay goobtu inay tahay goob saxa doorashada lagu qabanayo hadday tahay habka doorashadu u dhacayso waxaa jiri doona xubno goobjoog ka ahaanaya meel kasta oo ay doorashadu ka qabsoomayso shaqadaasna ayagaa iskale korjoogtaynta waxay kaloo leeyihiin xildhibaanada soo baxa oo markii lasoo doorto inay hubiyaan shahaadadiin siiyaan haddii lahaa hubin kadib haddii ay u arkaan inaysan xildhibaankaasi si munaasaba ku soo bixin waxaa jira mekanism kale u abuuran waa mekanismka la yidhaha guddiga khilaafaadka guddigaasaa iskale taas macnaha wixii khilaaf ka jiro guddigaas ayaa gelaya sida hadda habraacyada ku taallana waxa weeye guddiga siita ayaa waxaa laga rabaa jadwalka inay muujiyaan doorashadu goortay dhacayso kursi kasta iyo natiijada goorta la filayo iyo khilaaf hadduu yimaado guddiga khilaafaadka inta laga rabo inay ku xaliyaan waagag dadka qaar waxay leeyihiin 5,97 nabadoon ee puntland u diiwaangashan oo kale sidaad ku sheegtay qaybtii hore qaar waxaa jira dowladda xukuumadda ku aragti ah markaas qaar waxaa jira wax dhaleelsan oo aragti ahaan idinka soo horjeeda beelo waxaa jira 2 nabadoonleh labadaba la aqoonsan yahay oo haddana laga yaaba inay isku jifan yihiin 2 nabadoon oo la aqoonsan yahay leh labada nabadoon ee la aqoonsan yahay inaad kii idin ku aragtiya aad qaadataan saxiixiisa iyo ergadu soo xulay kii idinka soo horjeeda inaad diida doontaan ayaa laga caban laga welwelsan yahay horta waxay welwela waxaa dawo u noqon doonta marka shaqada la gala hadii lahayn waxaan kaloo runtii soo dhaweynayaa in nabadoonnada iyo qaybaha bulshada ee kala duwani ay dowladdooda fiiri ama puntland ha noqoto ama galmudug ha noqoto ama koonfur galbeed ha noqoto ama hirshabeelle ama maxaa lahay jubbaland ama dowladda dhexe dowladuhu waa hanaan loogu talagalay dadka inay u fidiyaan adeeg inay u ilaaliyaan inay siyaasadihii u sameeyaan inay jiheeyaan siyaasadda dalkaas uu ku noolaanayo hadday dhaqaale tahay hadday amni tahay hadday maxaa lahay arrimo kaleba tahayba dhammaantood marka dadka ayaa laga rabaa inay ku dhaataan dowladdu shaqaday u qabanayso isla mar ahaantaasna ay taageeraan oo ay garab istaagaan marka nabadoonnada hadday taageerayaan dowladda iyo go-aanadeeda iyo shaqooyinka loo qabanayo waa wax loo baahan yahay waana midda la rabo waana midda keliya ay dowladdu ku shaqeyn karto midda labaadna waxa weeye in dad ay jiri karaan kasoo horjeedi kara ama nabadoonna ha noqoto ama bulshada rayidka ha noqoto ama qaybo kale ha noqotee kasoo horjeedka waxaa la rabaa inay noqoto dhaliilo wax dhisaya taas iyadana waa la soo dhaweynayaa sababta waa hanaanka dimuqraadiga ee dhammaan la rabo dalkan soomaaliya haddii lahayno inuu ku tilaabsado oo horey loogu socdo khasmaa dadkao dhan inay hal il wax ku wada arkaan qof baa laga yaabaa albaabka iskuulka in loo jeediyo halkaa inuu qabo midna wuxuu qabaa halkaa in loo jeediyo laakiin laysku raacsanya inuu iskuul la dhisto oo ay dadku helaan ilmo iskuul marka arrintaas waa soo dhaweynaynaa tan labaad dadkaas kale aragtida duwan ama qaarkood laga yaaba inay dowladaha xubnaha ka ah ama dowladda dhexeba taageersan yihiin qaarkoodna laga yaaba inay ka aragti duwan yihiin micnuhu maaha doorashada in lagu saleynayo doorashada guddiye madax bannaan ayaa maamulaya dowladuhuna waajibaadka qaadanaya waxa weye amnigooda inay ilaaliyaan amnigii doorashada inay ilaaliyaan goobaha inay hubiyaan goobo saxa inay yihiin doorashada in la hubiyo inay doorasho si saxa ku dhacaysa inay tahay in la ilaaliyo inaan argixisiya shayaadiin kale aysan ku milmin doorashadan ee doorashadan ay noqoto doorasho dadka soomaaliyeed haddii lahayn natiijadeeda u jihaysa horumar iyo amni haddii aleh guddiye madax banaan baad ka dhawaajisay kalsooni intee leeg ba shacabka puntland ay ku qabaan intaad ogtahay wasiirka arrimaha gudaha tahay guddiga siidka ee puntland inay yihiin kuwa idinka madax banaan waxa horta aan rabaa inaan hoosta ka xareeho haddii maanta kaba soo qaado xubin guddiga ka mid a oo ay dhici karto in la leeyahay xubintaas ama xubnahaas waa laga fiicnaan lahaayo waxay laga yaabaa inay taageero gaara u hayaan ama ay xog siiyaan maxaa la yidhahda dowladda puntland xukuumaddeeda haddii maanta inta laga saaro laba kale la soo geliyo oo laga keeno jihada kale ee hadda maranka dhaliilaysa waxaa imaanaysa kuwo kalena inay yidhaahdaan kuwaanina sax maahan meel kale jirin horta taas waa
وبناء آدم سدوا بورينيا لكن أنا وكل سنة وحنا قبنا إن يهين شخصيات كفلان ما هن كلية بنتلان كما هاللي لكن بودها هالصمام شعب إيدين كما هكل سنة إيدين كل سنة نتوقع بتواصل مع عودين به وو كين ستين لكن شعب ك دنياشة دورة شدة مشرحين تأضياشة بلشة رهيت ك كلسوني انت لك بكو قبا ما اسوي ديسن كلسوني انت لك اي كو قبي كرا غوديغا سيدكا هير بوتلان وحنا امسنا ددكو سومالي ان كلسوني بوخدو كو قبان غوديودود اما هنقطه فيت اما هنقطه سيت معناه ولبده هير او من فيدرالك يا من دولده حبنا كا شقينيا سببتنا مخايت الا حد ما هينو waad ogeyd waayada horumarkii gudiyada la qabtay oo la soo saaray waxa jira buuq kacay buuqaasina wuxuu ku saleysnaa inay jiraan xubno ka shaqeynaya dawladda xubnaha ka u shaqeeyay inay ku jiraan gudiyada oo loo baahan yahay laga saaro tusaale Puntland oo kale waxa jira agaasimo ku xigeenka madaxtooyada oo ka mid ah gudigaas la magacaabay waad ogeyd waa laga saaray gudiyada in soo dhameystiro gudiyada kale waa laga saaray ma imaanan keen waxa weey agaasimihii masha kama shaqeeyay gudiyada doorashooyinka hadda waa laga saaray dowladaha kale ee xubnaha kaana sidaas si la mid ah ayay ka saareen dowladda dhexe ku keymaanay laftigooda waa laga saaray sababta saa loo sameeyay waxa weeye koow in la ilaaliyo kalsoonida ummada Soomaaliyeed inay arkaan in doorasho xalaal la qabanayo labo in la hubiyo dalka in doorasho ka dhacdo oo hore loo socdo oo laga gudbo xarajiidka iyo isqabqabsiga marka taas waxay muujinaysaa sida Soomaalidu ay ugu bislaatay ama ha noqoto madaxda wada tashiga qaranka ama ha noqoto guud ahaan Soomaalidu sida ugu bislaatay dalkaan inuu hore u socdo adeelahan een waxa ka galkacay oo kale Puntland odayaasha gobolka shirb ayay qabteen waxayna aad uga hor yimaadeen een habraacaas oo ay sidee hadalka u dhigeen yiraahdeen waa een wuxuu jideynayaa in la boobo ama dawladdu awood u isticmaasho kuraasta beelaha iyo ergooyinkooda een seesu waafaqayaan hadalka sharaxaadadan hadda oo leedahay shacabku go'aanka ku kalsoon yihiin gudiyada dhisan ee iyo odayaashayna isaa hadla ee waxa ma santa horta waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago idinkana idin la wadaago kaliya ma aheyn gaalka ay meelaha hadda ay codad ka soo baxeen oo dadku ay maaratay walwal ka muujiyeen qayb ahaan habraacyadii soo baxay waxa jiray midowga murashaxiinta qayb kamida waxaan maayada waxaan ka hadlayaa guud ahaan aniga habraacyadan rabaa inaan sharaxo waxa jiray qayb kamida midowga murashaxiinta oo hadlay waxa jiray maxaa la yiraahdaa qayb ka sharax marka dhacay waxa jiray dad kooban oo xamar ayaguna meesha laga galkacay ayaguna ku shiray oo isugu tagay dhamaan waxa rabaa markaa inaan xuso dadkii hadlayay ka hadlayay habraacyada waxa jiray waxyaalo lagu kala duwanaa koow dadka qaar ma akhriin ba habraacyada waxay xasuustaan kaliya hadalla iska hor dhaca iyo propagandooyin la sameeyay oo ku saleysan in habraacyada dawladda marka laga hadlay ergada boqolkiiba 60 inay dawladaha xubnaha ka ay keenayaan tan lagu abaabulay ama ay ku hadlayeen ay taas salka ku hayso laakiin habraacyada aysan dul istaagin oo aysan la socon tan labaad waxa weeye qayb ka mid ah ayuu waxay ka hadlayeen war talo meelaha qaar ka bay waxay u baahnaayeen in laga daayo habraac ma diidana tusaale marka laga hadlayo ergado kale marka la yiraahdo ha bixiyeen fee $30 lagu dhigay bay waxay ka hadlayeen war ma fiicnaan lahayd in laga daayo ergada inay fiiga bixiyaan si laftigooda aysan u noqon dad dhaqaale raadiyo oo musuqmaasuq oo soo ballan hadda gudiga waxa la yiraahdo golaha gudiga murashaxiinta kale ama golaha murashaxiinta qaybti hadlayso kale ana waxyaalaha ka hadlayeen waxay ahayd waxyaalo wanaajinaya dawladnimada iyo proseskan inuu fiicnaado laakiin ma aha wax caqabadeynaya ama su'aal keenay ka keenaya habraac meelaha qaar kooda kale laakiin dadku waxyaalaha ka hadlayeen waxay ahayd dadka qaar ba waxa la leeyahay odayaashi ba waxa laga qaaday awoodi mana aha sidaas waan aniga markii hore sharaxay marka guud ahaan waxaan rabaa cidii hore u hadashay iyo cidii aan hadlin ay wax qabtay iyo intii fahamsanayd in halkan ugu celiyo habraacani waa mid fududeynaya doorashadu inay u qabsoonto si xalaala waa mid siinaya qabaailka kuraasta iska lahaa aqalka hoose inay ayagu ergooyinkooda la yimaadaan waa mid siinaya dadka raba inay isu sharaxaan maxaa la yiraa kuraastaas xurriyada ay isugu sharaxi karaan wixii maamul la xiriira doorashadana waxa iskale gudiyada ayaa iskale dawladduna mas-uuliyadka ay leedahay waa mas-uuliyadka dalkan ka saaran hadii la ahayn musharaxiinta midowga ay ku Muqdisho ka dhisan waxay waxyaabaha soo jeediyeen oo kale oo ay ka walaacsanaayeen waxaa ka mid ah warqadda dambi la'aanta cadeynta dambi la'aanta xildhibaanadii hore oo kale Xuseen oo kursiga ku fadhiyey oo la leeyahay in halkaas baaro loo dhigtaa laga cabsi qaba meelaha qaarkood
ما كنت شرت أيق دتك ورقدة دم بالآن توبها اللي بانا دهوره هذا كرة استفاده إنه واحد بضم بين واحد وكده هذا إني أما هنقطة جودة مرشحين تها نقطة أما هنقطة دولة ده حمنت حمنها كا دولة ده فدر عالكا أما دولة ده رح نقطة عدو والبا ودور الشذا ربتين قبصنتو إنه نقطة دور الشح حلالة وحرة ومحل إيه هذا سي فرع أما سي لوس ما هي ولا هذا واحد تحصل أي واحد ويه هذا واحد كده على دولة ده حمنها كا دولة ده فدر عالكا وبنت لنا كم تاعي قبشذا دور الشذا أقل كسرة دور الشذا أقل كسرة ما كان تصله وسقاطه هذا كده على البنت لنا حبنه لا دورته واحد كم إذا مدحوينه هراء دولة بونتلاند مدحوين فرالة واحد كم إذا مدحوين كحجين كي هراء دولة بونتلاند جاجا تصالح يرمى كأن سقط لماذا مسؤول إسكبدا أنت كلاودم واحد كم إذا هاين دت كي تري سلجة بوليسكا أو سقطي ورقة سيادي تصالح سواح كوسينا يا واحد الرباط دت كي إنه هلان حقوق ولا سمن مركان مدحوين فرالة عبد الرحمن محمود فرالي قدره إنه ساقط ورقد السي اي دي وما دحينا جاجا قدره إنه ساقط ورقد السي اي دي ومحمد دبان على يراده هلا قد داعي إنه ساقط ورقد السي اي دي صح ما تاس واحنا ربنا دورشوا إنه نغطوا هنان كذا من لو ده السمية وسع دارد ولا أحد يلعب وياه ولو الكوكب بدن وحاء تدك أبوري وريحي إن دورشوا دي كده عدي أقل خسارة هبراع إلومري وغير بطلان iyo gobolada kale ba loo arkay inaysan in wax badan ay khaldanaayeen maxaa damaanada oo ay shacabku u heli karaan doorashada wixii aqalka sare ka dhacay inaysan ka dhicin golaha shacabku ee waa maasanta wixii de aqalka sare ka dhacay baa laftigooda sharxaad u baahan marka laga hadlayo habraac baa soo qaaday doorashada aqalka sare ka dhacday guud ahaan dalka Soomaaliya inta hadda ay ka qabsoontay waxa ka dhacay dad badan oo han laha ikad aan sharaxo wasiir waxa ka dhacay dad badan oo han laha in la reebay oo liiska aan lagu soo darin waxa ka dhacay in la yiri sheekada iska caan soo caanbaxday malxiiska oo aan wax qarsoon ahayn hadeerto dadkuna wada ogeeyeen adiguna aad ogtahay waxyaabahaas oo dhan saxmi ahaayeen waman santa doorashadu waxay raacday aqalka sare habraac salaah habraac baad xustay habraac ay raacayso waxa ahaa habraac la sameeyay 2016kii oo doorashadii aqalka sare ee 2016kii ay ku dhacday waxay raacaysay heshiiskii iyo go'aanadii iyo habraacyadii ay soo saareen madaxda dawladda maxalliga dawladaha federaal dawladda xubnaha dawladda federaalka iyo dawladda federaalka ee dhacay bishii September iyo October heshiisadii laga gaaray habkii ku soo baxayso qodobka 7aad ee awood maxalliga raada marka laga hadlayo awoodaha seats oo kale process-ka intay ku lahaayeen hadda way qabsadeen ee October soo baxay 2020kii iyo heshiisadii ka dambeeyay heshiisadaas waxay dhigayaan ama habraacyadaasi in madaxda dawladda xubnaha ka dawladda federaalka ah ay soo gudbiyaan hadda si fiican u dhageysta dadka Soomaaliyeed oo dhan waa rabaan in maqlaan inay soo gudbiyaan tartamayaal ugu yaraan laba xubnood waxay soo gudbin karaan 5 waxay soo gudbin karaan 10 waxay soo gudbin karaan 3 waxay soo gudbin karaan ugu yaraan 2 sida hadda ka dhacday inta aan ognahay meelaha qaar kood 3 baa la soo gudbiyay meelaha qaar kood waa ka badnaaya meelaha qaar kood 2 baa la soo gudbiyay dabadeedna waxa loo gudbiyay oo habraac sidu dhigayay iyo heshiisyaduba baarlamaanka dawladda xubnaha ka dawladda federaalka si ay u doortaan ana maestro si ay u doortaan baarlamaanka madaxa habraac oo gol yahay ugu yaraan 2 xubnood madaxa habraac oo gol yahay shan xubnood la soo gudbin karo 3 la soo gudbin karo 4 la soo gudbin karo sida aad sheegtay duruufta Puntland ku kaleefaysay Puntland ma hadda ka hadlayna meelaha kale baynaan gaaray Puntland duruufta ku kaleeftay in kursi walba 12 kursi 2 xubnood loo sharaxo maxay ahay waa sharaxay hadii la hayn waxaan rabaa laakiin inaan dhameystiro midda ah markay ka soo gudubto liiska madaxweynaha waxa iska leh baarlamaanka xubinta ka dawladda federaalka dawladda xubnaha ka dawladda federaalka inay u codeeyaan oo kala doortaan xubnaha uu soo gudbiyo madaxweynuhu sida la socotid ama ha noqoto Puntland ama ha noqoto goobaha kalena intii hadda doorashadu ka dhacday baarlamaanka ayaa u codeeyay tusaale Puntland oo kale golaha maalintii doorashadu dhacaysay aanu waa joogay ay loo codeeyay aqalka sare waxa joogtay 65 xubnood ayaa joogtay baarlamaankuna waa 66 65 taas xubnood waxaan u maleeyay markii dambe xubin ayaa iyaduna safar gashay oo baxday intii kale haday gacantaaga ahayd iyo haday codeyn ahaydba doorashadii ayay kaleen way u qabteen taas waa qodob qodobka labaad su'aasha ah maxaa kalifay in la soo gudbiyo laba xubnood waxa kalifay waxa weeye dhowr arrimood koob
habraacyada iyo sharciyada degan ee heshiiska oo ogol insta la sameeyay. Laba, waqtiga doorashada oo markasta ay bataan dadka liiska loo gelinayay uu u baahan yahay waqti dheer. Saddex, baarlamaanka hadda tusaale markaan soo qaadanay Puntland oo waqtigiisa xirmay oo aan haysan waqti dheer, tusaale maalinta hadda baarlamaanka maxaa la yiraahdaa doorashadu dhacday, maalinta ku xigta oo dhan way kala tahay, safar bay kala galeen oo isla maalintaas ayuu xirmay sababtoona waxay wuxuu sugayay siduu usoo gabagabow. Marka cadaadiskaas kala duwan ee jira ayaa wuxuu kalifay in sidaas la sameeyo. Waxaa kaloo jiray tan laftigeeda murashaxiinta kuraasta qaar baa waxaa laga yaabaaba dadka u taagan ama danaynaya ama raadinaya markii qabaa'ilkii laha laftigooda wada tashiga ay la sameeyeen madaxweynayaashu inayba kooban yihiin. Kuraasta qaar baa laga yaabaa inay ka badnaayeen intaas, laakiin intii loo gartay inay u adeegaan dalkan oo u tartamaan hadday soo baxaan dalka. Inuu sheegi karta kuraasta ay koobnaayeen musharaxiintooda? Taas aanu ma garan karo, laakiin inay dhici ka dhaan kujir. Kursi walba annaga waxaan ognahay dal jir ahaan inay u sharaxnayeen ugu yaraan 5 qof oo 11 kursi ay haddeerta soo baxay. Taas aanu lama socon. Sababtuna waxaan la socono waxa weeye arrintani waxay ka dhaxaysaa heerar kala duwan. Heerka koowaad waxa weeye qabaa'ilka ciddii markaas madaxweynuhu, sababta madaxweynaha ayaa xuska leeyahay awoodda koowaad inuu soo qoro liiska dadka la rabo in la sharaxo oo loo gudbiyo baarlamaanka. Marka meel walbana waa sidaas. Waxaan kuweydiin doonaa su'aalo gudaha Puntland ku saabsan oo doorashada waa ka bixi doonaa, laakiin waxaan rabaa qaar ka mid a dhegeystayaasheen intaanan wareysiga bilaabin waxaan u sheegnay inay su'aalo kusoo weydiin karaan, adiguna waad aqbashay. Qaybta Facebook ee Daljir dhegeystayaal baa su'aalo nagula soo wadaagaya. Abshir Cabdulqaadir Aadan wuxuu yidhi Puntland wasiir sanadkii u dambeeyey waxay diidanay doorasho aan xor iyo xalaal ahayn inay Soomaaliya ka dhacdo oo ay ku haysatay dowladda Soomaaliya, balse maanti dhowey doorashadii aqalka sare sidii loo maamulay waa la ogaa buu yiri. Muu sharaxaad dheeraad kama bixin mudane, ma waxaad cid kale ku dhaleecaynayseen baad idinku samaynaysaan soo lama dhihi karaba kuleh? Aad iyo aad buu mahadsan yahay Abshir. Waxaan rabaa waa run, waxaan diidanayn inay dalkan ka dhacdo doorasho aan xor iyo xalaal ahayn. Waxaan weli diidanna inay dalkan ka dhacdo doorasho aan xor iyo xalaal ahayn. Tusaale markaan ku siiyo tii hadda ka dhacday baarlamaanka oo aan u malaynayo tusaaluhu inuu u socdo ee aqalka sare, anigu waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeedna la wada aaminsan yahay inay si xor oo xalaal u dhacday. Sababtuna maxay tahay? Dad murashaxiin ayaa tegey, qaarkood waa tartameen, waa loo kala codeeyey, qaarkood qofku xor weeye qofka bini'aadamka ee sharaxanay inuu isagu tanaasuli karo oo markuu isagu waxyaalad badan qiimeysto isaga jidhaa sababta ku sabaynayo, laakiin uu tanaasulo. Hadduu tanaasulo shuruucda dalka oo dastuurku ugu horreeyo ayaa wuxuu dhigayaa habraaca loo marayo doorashada markaas. Marka taas waxay ka dhigan tahay doorashadii meesha ka dhacday inay tahay xor iyo xalaal. Haddaysan ahayn ciddii turjumaysa, waxaa laga rabaa inay ku saleeyaan dastuurka, waxaa laga rabaa inay ku saleeyaan habraacyada kale iyo shuruucda dalka u taala, dabeedna soo bandhigaan. Waa hagaag. Cumar Cilmi Qaate oo isaguna qaybta Facebook kusoo qoray, mudane wasiir dhaban cad wuxuu kuleeyahay ma noo caddayn kartaa inaan madaxweyne dani u sharaxnayn ama u sharaxan yahay filla Soomaaliya? Tuhunkaasaan qabnaa buli. Cumar aad buu mahadsan yahay. Run ahaanta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta la jawaabo aan la wadaago. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waa madaxweynaha Puntland, loo doortay hoggaanka Puntland, haddana qayb ka ah golaha wada tashiga qaranka ee ka shaqeynaya sidii dalkan Soomaaliya ay doorasho uga dhici lahayd. Ilaa hadda ma jido meel uu inta makarafoon qaatay ama intuu soo istaagay uu ku sheegay inuu murashax u yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana sidaas ay tahay, wax ka diidaya hadduu isagu goostay inuu sameeyo ma jiro. Sida qof kastoo kale ee muwaadin Soomaaliyeed uu xaq ugu leeyahay, laakiin ilaa hadda ma jiro meel uu ku sheegay. Way, su'aashaasan si balbalaadhinayna adiga waxaa tahay wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynahana saaxiib dhowna tihiin baa lagu xantaa, aad isagaaga dhow tihiin, kulli xogtiisa ka hays. Dad badanna fagaarayaasha siyaasadda kama xogli, fulixantiisa ma mooga baa la yidhaahdaa. Waxaa la hadalhayaa madaxweynuhu inuu u socdo Soomaaliya inuu isu sharaxo. Arrintaasi ma jirtaa? Anigu waxaan ahay wasiirka arrimaha gudaha, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waa madaxweynahaygii, ana wasiirkiisi maana. Wasaaraddani ma ahan oo keliya aniguna ma ahay wasiirka arrimaha gudaha Puntland, laakiin waxaan ahay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta. Taa micnaheedu waxa weeye arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha federaalka marka laga hadlayo dalkan, waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta u xil saaran inay ka shaqeeyaan ama gudaha Puntland aan joogo ama Soomaaliya inteedaan kala joogo. Waad ogeyd, hadda waxaanu kasoo shaqeynaynay arrintii xal u helidda gobolka Gedo kale doorashadiisa oo kamid a doorashada guud ee dalkan la rabo inay ka qabsoonto, doorasho maxaa la yiraahdaa wadahadalladii kala duwanaa ee loo tegayay dalka meelo kala duwan si xal looga helo arrinta doorashada. Madaxweynuhuna uu hoggaan ugu ahaa uu ka tirsan yahay golaha wada tashiga qaranka.
هاس وحويه شقوين كعادية الصعدة يضل كان الربو أما هنا قط جودها بنتلان أما هنا قط الصومالي جودهانة الربو ضل كان إنه هرمه هديرة على المتارو أنو نقيبته كله عندنا يا بدحويلو نقيبته كله هدانك سأيو حياة حب إلا حد متش دوقع المال مدحوين سعيد عبد الله الدني وكل شيء إنه أشرح حي هاي إنه نغلم مدحوينا عبد الله في العراق الصومالي أيوة قيمين يضل ك gudaha puntland waxa uu ka qabtay iyo doorka uu ka qaatay sida xal loo geeyay dalkan inuu dawladnimo helo iyo doorasho ka dhacdaba waxay u arkaan inuu kamid yahay dadka potentialka ama dadka yeelan kara fursad inuu dalkan hoggaamiyo maanta taasi ay ka imaanaysaa xanta laakiin ma aha wax asaga afkiisa hadda laga maqlay hadii dalka soo dadka Soomaaliyeed ay u doortaan hadda ama intay u yimaadaan yiraahdaan madaxweyne noo noqona hadii inoo dhanbayno hareeraha ka istaageyna waxaan u sheegaynaa inuu meeshaas inuu aado hadii laan haddii loo arkay inuu Puntland uu hoggaankeeda si hayo ka shaqeeyaan haddii uu joogo insha Allah inta waqtiga hadda waa hadhay waxa ay istaashay waxa ku biya su'aalahooda waxaan ugu dambeysanay abdii qana cartan oo xulay hamidana wasi ma kalsooni xumo aad ka qabtaan odayaasha dhaqanka ayaa ka dhiftay habraac cusub ee maamulka dabada ka riixayaan ku yidhi arintaas xogaa waxay u baahan tahay waa meelaha dadku inta badan majhuulka ay kaga jido fiiri odayaasha dhaqanka marka laga hadlayo habraacani aqalka hoose marka laga hadlayo meesha ugu mugga weyni waxa weeye arinta la xariidha ergada iyo soo xulisteeda ergada iyo soo xulisteedana waxa iska leh odayaasha dhaqanka halkaas ku taala waa u jeeda qodobka labaad ayaa wuxuu ka hadlayaa soo xulista ergada doorashooyinka ee habraac hadda la soo saaray wuxuuna u qoran yahay ergada doorashada ee ka kooban 101 ergay ee dooranaya golaha shacabka waxa soo xulaya duubabka nabadoonada ka diiwaangashan dawladda xubnaha ka dawladda federaalka taasna hore aan u sharaxay ka diiwaangashan marka laga hadlayo sababaha lagu ilaanay iyo bulshada rayidka oo ka wada tirsan qabiilka ama jufooyinka wadaaga kursiga halkaas waxaad arkaysaan awal waxa ku jiday heshiiskii hore in ay ka wada shaqeynayaan ama soo maaratay wada leeyihiin dawladda xubinta ka bulshada rayidka iyo odayaasha dawladda waa ka saaray si dadka loo ilaaliyo kalsoonidooda marka waxaan rabnaa inaan halkaa ku cadeyno in odayaashu waa halaw in odayaashu doorkoodi leeyihin dadka in badan baa waxay ka hadlayaan 131 oday doorkoodi meeyey 135 oday doorkoodi meeyey waxaan rabaa arintaas inaan cadeyno 135 oday waxay ahayd xilliga la sameynayo 2012 bishii May ayay ahayd oo dawladda federaalka ay soo ururisay sababti kalifaysana waxay ahayd dalkan kama jirin dawlado xubna ka dawladda federaalka marka laga reebo Puntland iyo Soomaaliland oo iyada gaar u taagan dawladahan kala dhan dib ayay ka dhismeen Soomaaliyana waxa ka jiray dawladdu ku meel gaar ka ahayd ee dawlad kama jirin caadi ah oo loo qoonsan yahay hadda maanta dalka waxa ka jiray dawladdu federaalka ahayd oo aan ku meel gaar ahayn waxa wada dhameystirmay dawladdu xubnaha ka ahaa dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ayagu mas'uuliyadooda dhinaca dawladnimada qaadanaya waxa jira golaha wada tashiga qaranka si waafaqsan dastuurka qodobkiisa 51 in ay wada shaqeeyaan oo dalkan iyo mustaqbalkiisa qaranimadiisa ay ka wada shaqeeyaan oo maalin walba u fadhiya sidii dalkan hadda waxa priority-ga ay aad sidii doorasho u dhicilahay si amnigiisa loo hubiyo xasilloonaysa ka wada shaqeynaya odayaasha doorkoodina waa loo daayay oo maadaama 4.5 weli wax lagu qaybsanayo inay qabiil ahaan u soo qaybsadaan ergadooda dadka u tartamayana ay horey u yimaadaan khasabmaha qofku inuu oday ka socdo tartamay laakiin waxa weeye qofka tartamaya waa qof han leh oo raba dalkan inuu adeego hadii lahayn laakiin iyagu ergaday leeyihiin maalgelinta bangiga salaam bangiga salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shariicada islaamka waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah sida guryaha gawaarida badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid ah alaabta uu bangigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah